madaxweynaha Soomaaliland iyo mas'uuliyiin la socda ayaa kormeer ku tagay xarunta xisbi xaakimka Soomaaliland ee kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wariyeena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya ujeedada socdaalka madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta guud ee xisbiga uu kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana xaruntaasi ku soo dhaweeyay hoggaanka sare ee xisbigaasi, waxaanu kulamo la qaatay gudiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga kulmiye, waxaanu sidoo kale uu kulan la yeeshay hanweynaha xisbiga kulmiye. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka hadlay doorashooyinka Soomaaliland iyo kulankan uu la qaatay gudiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga kulmiye. oo aan la kulanno haweenweynihii xisbiga kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarti. Walaalayaal, waxaan u ogahay dhibtii iga soo gaadhay doorashada iyo hawshaan u martan doona ahaan inaan ahay tiro badan markhaati aan kuna. Haddana su'aal kale haddaan weydiisana tiraahdo oo waayahay ama sababii dowladda haweenku maxay ka heleen, waxaan ku jawaabayaa waxay ka heleen inta ugu weyn oo labadaas sameys qabtaan. Haddii la weydiiyana waxaan leeyahay dumarka dadkeenna malaaliyo dhaqankeenna iyo garaadka dadkeenna inta badan sayn maanta u yaqaanno ayaa keentay oo qasabtay inaa hawsha oon olayaasha iyo doorashadana dhibta u badsataan. Marka munaasibta dowladda la qaybinayaa habuun aanay wax badan helin, waa heer maanta ay marayso dhammaan bulshada wada joogtaba. maxaa marka munaasibta la qaadanayo inuu xagga dambe loo mariya? Waa su'aal taala oo weli laysla garan laayahay dadka inta badan inay arrintaasi qalad tahay. Xilka dadku ka dhexeeya qofku waqtigiinu uu weli ku soo celiyay shantaas ayuu goolamee golayaasha nambar golaheena baarlamaanka waa rabaa kala baqan maalada shanba shan iyo toban sano xagga loo leeyahay shan baa dhigaa. Hadday wax wanaagsan qabatay waa ku ammaanantii taariikhda yeelaysaa. Hadday wax wanaagsan qaban oo madaxda dhalay shaaleeyihiin laakiin qaarkaada jaabiyay dowladda wax hoose waa la mid. Horta waxaan doonaynaa inaynu xaqiijino madaxweynayaashu waa la mid. Waxaanu doonaynaa inaynu xaqiijino waqtigii la doortay doorashada in waqtigii la soo celiyo si wali jaabin kulma ku fogaysa oo aanay fooga dhicin oo aanu isna kusoo ku muusamaanin mid kalena ku raacin. Waa idin goobay waa isku dhigay qof walba jeerina oo maanta qof walba jeerina baa qana maxaa maxaa ka tagtay waa qof oo waqti weyn la joogay laba golaha iyo dadaf aan macquul ahayn kool golaha dowladda oo sala waa la mid waa sidii doorasho ku dhex kolaha doorasho ku dhex isan garan doorasho ku dhex tii gurtana oo la waayayna waa la yiri doonaa. Waxay maantahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano qiyaas aynu dooranayno si helo qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego maanta inoo taalla oo la dooranayo way leedi kambeynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka dhex karaya oo la isugu tagi waayo oo dalaga dhigi waayo halkeenu mana hadaa un bay sada cabashada sharci daanti wallahi kuwa horaa la qaatay bilaashna waa yarad baan ka duwanaysana hadda halkaan ku jiro bari bilaashna lagu ciyaar imika waxaan kasoo baxay qolada ay qalan qaadan waxaan soo waafasanay oo nu kulwaan soo goona bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciga qaranka hal joogto waa kulmiye dhexdiisa ee geela soo socota muddadii qalan qaadan waa xilliga ka joogtaahay waxaa yeelaysaan hablaha si inaga cabaarinay in barbari ka batsamee haraa waxa doontaa sida hablaha waxaa loogu dhigaa loo buuxiyo. Cabdiraxmaan Ibraahim, Television ka Soomaali Cable, Hargeysa.